kala wacan wanaagsan asxaabteyda, aad bay idiin salaamiyaan, galabta idiin wacnaato. Anigeedrajowiga haduu macaaya waa la iska soo geliyaa lifeka. Mida kale xagga lifekana badawad waan ku ahay, waxaa laygu dhaa dad sharci shoo isku xigta saa lifeu gasho, haddii kadib ilbaxad baad noqonaysaa. Markaa waa tala waayeel, markaa waxay sira aniguna bal maanta kuu laba ah saddex shoo kan weli waa dhimmayhiin. Marka kale wacan wanaagsan waa idiin salaamiyaa, nin walba timeka ay u tahay baa leeyahay, duhur iyo habeen iyo casar intay u tahayba ha idiin wacnaato. Sagalba iyaduna dee waa macalimadeeda lifekeedka. Stay at home baan ku jiraa, dabeedna aan maanta stay at home kuma jirno, labadeeda shaqada ku jirnaa. Taas way maadaama computer-ada isticmaalayna aan galofiska u xiranahay. Waa inaan ka taxadarno caabuqa, faraha baan caabuqay. Xamse galab wanaagsan baan leenahay, isaguna Xasan sidoo kale galab wanaagsan. Raage, iska daayay life-ka buuri. Ma iska daayay, waa tala fiican. Qaaraa soo waa la ku dhishin cisho life ku jiray. Qaara ku dhishina 5 days waa inaa life soo gashin, laakiin adini fiicanaatay mar haddaa ku diri iska daa. Raaga la hadlaya maymay wax kastayn badownimada la iska daayo ilaa barta weyaan moogta. Markaasi waxa weeyaan markaan bartaanaaba iska dayn doonada isagala, laakiin sintaan baranayo waa inaan iskaga dhex jirayo inaan la iga sheekin moogta. Life baa la gala waa leyo baana dadka moogta oo galaga galaaba xataqma maya galaba hooda maalinti kursi fiimee an life waxay ku dhacay maku ima muraadaydi miyadii dhammaantood asxaabta ma joogto, waxaa nala joogta inan weyn oo aad iyo aad oo yar aad iyo aad imika waa idin yara qarnaynaa lagu soo yacaanid leelah soma galabta idii wacnaanta bishii rabadaana wayna ku soo food leedahay. Dee beri waxaa la isku hayaaba in la soomo iyo inay dee jimcaha u dhici doono. Dee xanuunadana ilaahay nagaga kaxee bishaasi dembidhaaf ilaahay inooga dhig. Bisha rabada waaba dembidhaafe. Dee ilaahay dembidhaaf hanooga dhig, muslimiintana dee hau gargaari. Dee waan ducaynaya waxaana joogaa macaan wallaahi hooda ismaba wuu jileegineyna waa inaanta waa maxay igua mid walaaleed aad yaan maxaan dabar kale lahaa. Jawiga macaan buu dhiinankaasi farxaan, jawiga macaan dusha ku soo qora. Jawigu waa macaan, waa xunkul maasha allah. Saga inankaasi nuuxu ku yidhi Axmed Cabdiraxmaan sagaley wejiga faraha ka daangabadhaas ay soo xabaartay. Waxaa maqli jiray qofkaas waa la soo kilifi, waa la soo kilifi. Adigu maygu tiri shan cishaan lifeka gelina, shanta cisha markaynu galo fiime bes adigsaydi baad noqonaysaa. Bes aniguna waxaasale uli maanta orad lifeka ku jira cidii kugu tiri fiime xataa cid lifi gasha waayo waana cadaysana maalinta galifi kusoo gelin bay hilaagmaa maxaad dadka usheegi saa u haysaa oo anigii haysaakana laaday soo fadhiisiin maaniga gabadhan ma taqanaa sagale horta wax layri ma taqaana beri horta waxyaabaha maad aragtay adigu waxyaabihii ku dhiirigelin horta ani family waxaan ka qoys waxaan kasoo jeedaa wariyaal ah, hooyaday waa wariye ah, gabadha ay dhashay markaas family-gay kalena wariyaal badan oo kale family leenahay ilaa xilligii hore idaacaddii BBC-da wariyaashii ugu horreeyay qaybaan ka ahay family-gayga markaas taas way aanu kusoo dhiibanay saxaafada. Waayo aragnimo saxaafada maxaad ka baratay? Cilmi intaleg baad la daris, maxaad ka baratay? Horta waayo aragnimo ma sheegan karo bigos wariyaashu waa weynaa joogo fiimee. Maxaad meenay, maxaad ka baratay? Micnaha maxaa waxaad ka aaminsanayd, waxaad kala kulantay? Wallahi anigu waa fiimee, waan kuu sheegay horta qoys saxaafadeed baan ahaa
أسلين كامل سنين يوم حد إمك كامل سنة هاي فرق إنت لك بعد الحياة إيه والله شقة في عمل كامل سنة ما دام هو يذيب وريها هيد إمك أنا شقة دي في عند بن كامل سنة ده سوي وسيور ما تعرفش أنا نروح أدخل سجرة مكان صحافة صحافة ده حرت وحقا أنا كنت سجرة وقت على هاي إنت وجودا بسنة ده حسوا صعبة وحرب أنا نقضي وريا لو قضى بدن كوارما وحقد تلايمك برشة لو قضى بدن مركز إن شاء الله وحرب أنا إلا أنت نقضها واحد كري كويت كان عدا عندي ياري حجرك عالمية مركز حجرك عالمية أو برتي وأكو شقين كرا سفارد وأكو شقين كرا محاها توي وحك لو مركز لقي ما دمي ليها قولي السنة وحن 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 كشقين كرا حرفة دي قلتك مركز بساس marka taay xiriirka caalamiga ah ee warbaahinta la eego tabeel aad u jecel lahayd labada hadii maanta lagu kala doorasiin aad tii dooranayd aad dooranayd taasan anigu ugu guwaya sagal ahaan ee horta xirfada xiriirka caalamiga waa jecel waa bartay siyaasada waa jecelahay laakiin inta in ka sanadahan soo socda fiimay xiriirahan dooran lahayd oo ilaa tan wariyay luqada badan ku warhaman noqon aan noqonayo midhiyan joogay laakiin marka retire noqdo waxa rabaa inaan in siyaasada ka marka taas aad imi ku qanacsan tahay inaad inaad ahaato لها دوا سير نقطة خاطية ما كايش تاجي. مركب ما تعرف هذا. من إنا تصورش رح ذا مركب مستقبل كذا وحياه بعد دمبي. مستقبل كذا دمبي وحنتي على هرتها إنا نشقيه إنا هرمها حريرك عالمي جانك شقيه وحنتي على إنا نشقيه وهذا إيجاد إنترناش إيجاد وكله وهذا إنترناشنال كه قرمة بيدوبي وكله وسفارة ده وكله دولة سومالي أنا كلينا ونقطة سفير وكله مركز أساسا في على. أدوم فما حاولت عشان والله ما دلوا قرمة ما حد هلا. أنتون كوه حاولت على أيدي أمن الشيخ محمد علي فارح أيدي دي سو كرسي وما مضى إذا لبعد أنتون كي إذا أوجت على أنتون كدي اللي يقوله حاولت على شيء أمن أوجت على هاي ياكو فرحة قلية سجل السجارة ياكو فرحة قلية أيدي بأي فرحة قلية السجارة بس واقو ولا ولا شيء استوى صاحبة طي وهو يضي مركز و وحبذنا أشيء وصاحبة ذي حتى أنا أشيء كرين أي أيض أشيء مركا أو دبعته يقول عضو إذا نتشت وحسي وحسي هي مركز ويلا ثلاثة صباح بترى ساي ساسمه مركب وكم جوليستا مركب وعدي في الحد جلسة يقف في دمك وقطع على لبده وعيلا حيابا كديري قليه وحنا وحاسس سؤال وحبا بغني وي ما حدري وحيابا كديري قليه محا كم ده وحيابا هي ديري قليه سي ديري قليه هذا نفط هذا وحيابا ديري قليه انت كقاعد قف الباح بمركب سمي ديري قليه انت كقاعد هذا قام حاس كارك وديري قليه مركب محا قبض أنا سيجار وحي ديري قليه مركب وحيابا هرمي قبل شدة لحد راع قبته مركب وحيابا هرمي قبل شدة لحد راع قبته بس تذكر إن هرمي قبل شدة يسامين تقولها كل هذا هاي عيال صو حريرة مركز سوا كل هذا هنا مركز أنت ما يبي تشوف رسالة واي ثقل مدحونا مستقبل قايون إن كاسوني سوكر أحمد ما هالسنة مدحونا إن شاء الله ما اللي يدورني لكن في الأب جنبك وخمسة دورهم باكو يماني هذا دو كله ذا حل ده ما باكو يمان دولة ثاني وكل حناقة محارة ما يبغون ما سميني كل أب جنب سمينا ما سمينا أساسي محد لا يدك ولا وتريك مرة ده يقو قبلنا. آه مي والسلام يا سحبت في ماء. أدي يا دوم السلام يا وحلا هي بيج كهنا لوك لك اليوم. وايا. هيه. أديك السؤال كويديني. شو؟ ما تدري ما تويديني. أد بوي نحتاج سؤال هذا كويديني. آه سؤال هذا كويديني ما مثل بيرك كويديني يعني أديك الشخصية ده يا كسر حد قلية. صحيح فيك. مايا مايا. سلام عليكم قلية سيدي يا سوكو دو تدخل. سيديو. أنيقة. هرت واحد سكوت تفيني ما أوكي. حد قلية هو يدي معان. ماشي. اللي هي عمري يا عفمات خاو بركيو. iyo labadeeda ciyaala ama tasalaan iyo abdii salaan ilaahay cimriga iyo caafimaadkeegana u barakeeyo saddexda qof la aanta nolosha ima imka hadii oo ay dhacdo ina ina ay gurigeega timaado tirahay casuun maxaa kugu casuun maxaa kaaga soo talagalay aniga حب حبيه لبنيين حلو ماكريه حب حبيه لبنيين تدادي كنت محلو مبلال وهلب إيه وحام عنا وقت لكن حب حبيه لبنيين تدادي كنت وكاجي سندي عسوم داس صحابته أبي محرين كاس وحن كويدين لها مركا أذ هذا ليسو قيبتها إري إري كأذ كين تكما شقين ليسو مي هذا مركز تا وأذ هذا ليسو دق دق أيه كتيرة أنا ميلا اللي مزادو كل هذا ده ما يعني ما كلي ولا على مستقل بعد شيء أجي ساعة كلوي هذا هو نسوق على سعر كلي فل حنتي من موجي واستقل بعد يلا حق ورر كم وقت حق ورر كا سوما أديا ده بقصة كده نايقولها أديا أديا ايه من تاسي الحمد لله مركا ما دام ودك داه دبي زك سؤال الله يا قصي وقصي وقصي يا مين سؤال اعطان كل حسله انت بالله عررتها
horta jawigu maanta wanaagsan yahay asxaabtiina jawiga la qaybsanaynaa aniga sagalba marti waanu ku bijkaaga aniga martia laga xishoonaasaabta aad baanu anagu anaga ku cusube asxaabtaanu leyn aad usoo dhadhawaada haddaad doontaa su-aalo kusoo qarxiya hablaha idinka haye soo wada waan leen soo wada haye jawi macaan baanu iskaga jirnaa meesha roob baa ka da-ay kamarada caadi weeg buu ininkaasi ku yidhi inankaas wuxuu igu walaa sagal su-aal jacaylka dhib weli ma ku soo gaarsiiyey jacaylka dhib ma ku soo gaarsiiyey magaci inanka waxa weeyaan inanku ku horta xabiib jirde waa maadsan tahay maxay odhan jirtay gabadhii la odhan jiray oo islaanta yareed ee fanaanada ahayd hadii aan jacayl jirin marka jacaylku waa qayb nolosheeda ka mid a miya marka dhibaato maku soo gaarsiiye weli jawaabtii saxdii lama hayo walaa horta jacaylku waa wax dhib badan waana wax fiican nolosha jacaylka ma maarato sometimes wax kastoo nolosha adduunka yaala ana dhibaato way leeyihin laga yaaba marka waa laga yaabaa inaa dhibaato jacayl aan arkay aadiya maxaa markaa kii kuugu xumaa sagali maxay ahayd walahi fiimay malaha su-aashaas keligaaba inay weydiisay ahay ma in yaru intii micnaha qofku haayo ciddu ha uma baahnin ma fiim waa maadsan tahay waxaas waa personal information jacayl kugudhibtabadnaalkan inaa lagaga waramo ma jiro ceeb waayo waxaas lakin dhibaato kusoo mariyay adi hadhow marka keligaa gaadhigaaga joog dhibaato ma kusoo mariyay horta haaye mey ow jacaylka dhibaato waa leeyahy wanaagna waa leeyahy adiga kusoo mariyay mar waa beer lagu raaxaystay su-aal xumi jawaab ala waanu ka dhidhaano arrinkaas lakin aniga she's come here mintas kugu soo dhawaynaya igu soo dhawey mintas galabocana wanaagsan wanaagsan walaalo daah dabadiisii maanta oo dhan ku jirtay mogta asxaabta aad baanu salaamaynaa waxaanu leenahay galab wanaagsan oo wacan hablahan ayaan maanta inanta fiimaanu meesheeda marti ku nahay de asxaabta waxaan lenahay su-aalaa nagu soo booba soo maaha aad marka maxaa loo weydinaya inan baalka wuxuu igu soo qoray walaalo ciyaalkaygi waad xustay aabood maxaad wa walaal aabood marxuum asxaabtaada fiimaa dadka walaa waxba uma reebayaane bal haddana dulqaad baana ku wadaynaa insha allah soo maa aad iyo xoog muntaas waa tiam hon cable waana tiamka dee filimaanta qaybta jacaylada iyo weliba umuuraha sida filimada dagaalka qaybtada ka jirta muntaasi qaybta filinka khaaimada laadaraday kaga jirta qaybahaasaanu fiimaa ku badane qaybaha laadarinta inta badan markaa jacaylka anagu waxba xitaa haddii su-aalna laga soo weydiy waxba ka garan mayno waynakaa asxaabtaad fiimay su-aalo aad u badan bay soo qorayaan maxay leeyihin baleeg sagal guro aad baan salaaminaa bay yidhahdeen meeday duguma jirta aad baan uga xunaa ha sagal guro isteeda meeshu waa tv gaygii walaal aanu joognay waa xaruntii kaybilka waa meel aad u qurux badan dabcan de dhirta iyo nimcooyinkaas iyo maasha allah aad soma muntaas maxaad leeday horta wayna gabadha aad u cood macaan rabadaan baa soo gelaysa rabadaantii waxay nooga hadhi kolay waxyaoo kooban cishaa ma maalin bay nooga dhiman marka maanta lagu daro hadayna beri noqonaysa hadda bay noqonaysaa aad ya heesti magool magool maandeeq inuu qaadana heesay qaado majimba majamba misaaa wareerbay nordrintaydu joogta sawta jari aanu waday dhanka low janjeedhsaday allahayow jariyo naar adakala jaheeye aniga jooga iga maqaan qalbiga igu lama jiro oo jabiyo maamuus jirabadaglasoo maray waa nigaa qac uga siinay maxaa dhiman maxaad ku jeclatay muntaas heestan majinbaa majaanbaa misajaha wareer bay arrinkaygu joogtaa allahheesahan sida gaarka u jecel bay ku jirtaa sabab la-aan weliba fiime waaaaniga waxba lay weydiinaa ma karayaani su-aaliyo jawaabinda sabab la-aan way sagaley maxaad ka leedahay heesta heestaas waa hees aada fiican muntaas cod bay haysaa buur aad iyo aad iyadaaba marka meelahaas maadaragtay qaaciyadiiyo kamanada la toga dee muntaas iyadaaba noo haysta fanaanada keliyan haysana weyaan soo maa
horta su'aal hab loo buri ninkaasi jawaabina adeer jawaabina adeer gaali jawaab soo Khalid inaan kee waay waa subeer okay jawaab hab loo ee dem xalla la sagale fiima fiimi yasin musa anas hata karama waya sharaf oo haya wax kalma lihi adi hada waxnu haysid waa inoo haysa ina kiya si wuxuu ma taqaan life-kiina bariyaha u bato walaal horta nama baad araga dadka nacaydinay ma ku jiraa walaal horta anuu maanta kor life ma soo gudbi oo maalinta labaad bina kaasin ina adeer ma dibba ku waynaa tii hata aan bisil sidina iska joogno oo life-ka iska deyno taladaada dibba u eeg rabna hadaan ku qanacnaa anuu wariga fiime life-ka ina kaasin wuxuu igu fiime yasin musaay qoraaga ee saglay su'aal ee aad uma hasan tahay jawaab walaalo waxa rajaynayaa ina su'aasha mar labaad isoo qori doontid insha Allah sagalano iyo khalifka خالد وكف محي اي مكو فيعني هسه حبدا اقاني مالنتي هورا قاده واي غدواتي مركا ام سوري اي غرا له مانت ممتاز باي فروندوت اني كسر ممتاز وحاسبه ما ينادر حاسبه يا ما حاسبه الا بكذا بكذا سجل اي ما كنت تور لا ولا ممتاز لبركده مايا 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 اوه مفيودي نكاس واو مفرينك ودك انا اني سؤال مي ودك كلمه حوي دي مسي ولا ما يوم سؤالي تو من ما كري ولا مره شيغي سجل لي مقلده هرجيسه سومالي لين عازمه دو و احبا تدا احبا ها هذه هذه وها هي سكيده سجل انت والله اني كاسي ادو تدا وقت كلا رقت فكر كاغا هي كل كيري الى روما ما سنتاي او وا دي واي اسكو ميد مقلده هرجيسه ودا وا عاصمه سومالان سوما مركز ان ليره عاصمه سومالان هرجيسه ان ليره مقلده هرجيسه سومالان عاصمه دو وا اسكا انا يرا ول ولا قي مركز اني ري في مي لكن اني سؤالها فرها بدن يجي دد كل دو ويدي دد كما تي وا صحاب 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 ري في ماني دد كما دل مو بتاني اني ملاي كما جك جل اني ما اوكي واي اي تما يديك السؤال هل ويتيني يعني ولا السؤال ما انت كمان قرنين هذه السؤال كويديو سحاب ضدك سؤالين كويديو حق لا سو دخ بخي تي ام بكاس لهم خول سغل بال دق سلام ولا الوان كا قاده مدح شرف يا كرام فرقا غاتو الى كل ددك ان خن اي ان وناكسن بو اسو جيران ان عيتمايا اي ان دي وناكسن ما حتى انت يا عيده فريه بو ما سينو هذه فيمان هذه درتها يا او دول قادني سوما عيد ودي ريك قاربا كو دحاي ما تقاني وكال خا كلينا ماني ما ربتان ادي معناها لايف لا سو غلني ان لا سو دونتي ولا لو ما ولا ني مو خما غادي خاتي انا قبل انا كبي مغادي ملايين بو خا مركا معناها دي لا سو غلما ها انو نين قف هو بهاي هي هوبغي سو سو غلي كرانو هوبغي غانو سو غلي نين intan ka soo qabanay inta la geeydaan u galan ba maayo halku jooga dibi ha meeshan in laga soo qabtaan maba u maleey laakiin dad baa aaminsan wadadka iska yarda fikirkooda waa fikirkiina laakiin anaga kaayaga ma aha marka magaaladan joognaa milayi ba kunoor dare ka dan doonayn ee de asxaabtreen is ixtiraanta malaa way qurux badan tahay anigu ixtiraam baydeen hada dadka ka rajeeyayna kulay hablaad la walaaltiin had ama de joogayni wanaagsanaado de waydiin ka sagalay maxaad leedahay ma iska ma salaamay dad asxaabta سؤالي لما كم تشوفين سؤالي محي ويدي هذا سؤال انا اي سوق راس حبتي ويدي انا جوابي سؤال هذا الناس حبتي ايه اسحبت في ياسين موسم الحنوس صح واحد جرى دمر حتى ودك قومك خدايان دمر كويني غرغ جوغان دمر كويني هادلان ما قار حتى ايابا كحناقسن دمر محي يس او هادلان محي لي فسو غليه وحاس ايه مركا ارتو دمر كو شرعي بي ليهين دي تيدينكيدين بنيسو ما ييغان او بنيساي من المقاونين مركا مالها ila si tramo qurux badan tahay waxa jirta ee dumarnimadu waa darajo aad iyo aad wax lagu faanaba waxa adduunka ku dumar laan waa adduunlaan adduunlaan waaye ee dumarka ilaahay ba karaameeyay karaamusiye ee waa hooyo waa saddex jeer baa abaha ka mudan tahay ee dumarnimaduna waa dahab ee hoos dumarnimada anaga codad kama qabno waa fursad qaaliya oo fursadan dadka kale kaga duwanaan haysano ee dumarnimada iyaduna naga ma hor istaagays wax kasta aan jecelnahay ee dumarnimadu kama hor istaagays gabadhayna waxay tahay waxay rabtay qabsato waxbay baran kartaa waxbay waxay ilay faa'iido doonto geli kartaa sida maanta kala leef ku ugu jirno ee wax kasta ay jeceshahay waa sameyn kartaa markaas inimada walaalaheena cuqdadu ma hayno xumaan ma hayno laakiin himadu waxa waaye adduunkan baan joognaa adduunkan waxa la rabaa qolba inay doorkeeda qaadato marka inimada waxaan leenahay doorkiina qaataa anigana doorkeygan qaadanay de waana tartarinaya tartanka in xor iyo xalaal ugu kala baxan aadiya cabdirixiin ام اي حقلت وسينا كل لو خلو فيه وحا سؤاش لو ويدين واي برتيد ايا مرتي لو يحيى اوكي ااد يا ادنا ادنا اسباد ما تصنت هاي ملائكه كو كرامه من مدرسه يعني سؤالها هو اقول اسحبها سماها ها دمها اسمعن عمر حيدر اباي سغلي اسمعن حقك صلح فليات اسمعن صمري ما حيدر اباي سغلي بكري ايه الكي مري سورتس اباي سغلي هي
markaas aad darteed baan ugu kala durkii weynay hadan ugu la talisan waan kala durkeena laakiin marka la idishaal kala durkeen u maleeynaa ilaahay ha naga hayo dhamaanteen ba xanu wuxuu inagu riday baalkaas baxsa galay chigchiga gobolkee baad idinku salaamayaa aad iyo aad idinku salaamina walaalida warbixin baan idin haynaa warbixin dadan ugaas abdirashid way moqta warbixin ayaa idin halkan ayaa idin ka dhigeynaa sagal marka ay warka akhriyaa asxaabta waxa fiimay asxaabta asxaaf fiican way aad iyo aad baan salaamay kusoo aad ii dhageystaan in aad ii dhageystaan waxa muujinaysa halkaysidaydi bay keenayaan midii uu lahaa magaalada Hargeysa Soomaaliya caasimadda in kaas warkeedii warbixin ay idinkaayna waa run marka qodobada warku ku jiraa dhahaa warbixin ay idinkaayna saaysa sanad ku dhacay markaas waa maasantii soma ee in ka soo maxay guuri sagalaya baayo waxan ka codsanaya maxay muxuu ka codsanaya sheegada qisyaan qodobada warka inay idin akhrisamiya waa akhriya rooda iyo roodi ma taqaana anjali sharma waxay joogtaa magaalada muqdisho waana asxaabteen qof aad ino ugu qaaliya istiyaad hoon bi ku jirtaa aad iyo iyada waliba dadku koronu ku horeey ma ku soo qabanaa ku dhamaan rooda rooday rooday bal aad ka warantid xaaladeen karo ma ku soo qabanaa salaas soo qabta horta magaalada bad ay inagu gelin may walaay inay bad gelin intaas sadad kala soo qabta magaalada garan ma walaay inagu gelin waa soo qabanaa inay halkaaga iskaga ay ka life ki baranay qabasho maxaad inoogu dan waay markaan meeshayna gaadna soo qabanayna dadkee aad iyo aad waxay kale horta waxa galabta roob aad ayay halkaas ku baxay mashaallah roob aad ay wuxuu macaan oo kudkana way maqlayaan ba bishii Ramadaan oo inoo qoratay roob oo alxamdulillaah nimcooyinka Ilaahay dhirta iyo cagaarka iyo de mashaallah dhulku baa nadiifowdiga soma wasdas hayda samahad ku mashquush walaalow telefoonkan ku mashquulay xaqi ma rid sheekada sheekeynaysi waan ku dhex jirnaa gala wanaagsan oo aan weeye waxa ku qosay soo dhaxayo maay hadaan caayid xataa xoraa ka fariya adoo xoraa urku yada kasoo dhacday adoo xoraa halkan joogta waan caayi kartaa waan amaani kartaa labadaba aad aan xoraa aniga xumaan kuuma hayna xataa ah afkaaga ku hadal adiye intaas ay waan jooga sagal intaas qadrada hareesa lagu codsanay waan sii bees soomaan Mirani simidigtay gu qadiyo mowjad balahayo mari sahal ay mahtumi sahal allahayo murad kayaga nooye amin ducada amin ni walba ilaahay muradkiisa dhaawiyo amin hadda ugu jirtaas ndaasi esa la dhigista kooda ugu jecelshay adoo
قصيدة يمكن ربع ده بس هو جلس موك قصيدة يقول صبرنا وين النبي ما بها يصير بحب قصيدة يقول كويل كريدة حبده ما يصير هسقل سقل با في عن حاجة ملا سقل باتقان سقل حبده يردي محل صي نوبة تمتو حبده يروح حبده يروح بكوس علمي أنا اللي جسنا زبا خلطه قلت أنا قصيدة يمكن هذا وش على هاي هذه وحنقول بريا يرا هذا هو حاضر كرميلها والأماكن حاضر وينجي وحس كتيران أحد والبولي بس تاتك تيجي تشرتي تانا أنا بريهاس بريهاس متجي لك أبا إيه كشري مركزي كحين وإذا كان كشراني سوما أوكي نو بروبلم دملا محاك لو هاي نبيك نبي أمك نبي أمان قعنا بس سين سغله محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم يا مولا محمد الله أحمد يسمك سايا من أين قركت أبايا ذين فاضو مويو دكتوي أدوغيك إنتي أشهاد ليس دماني ممكوت أحمد نورو أدو كلمة والله أمين محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد انت سكعت عنا بس وايقرب ما شاء الله سمع يلا رمي لكن ها تبس وقلبه واقف بحصل يا صاحبي ايدو كذا وقت اللي سموك تانو ما دام وندعانو عن كل صباح عن كل كالي ولا البلور تبع لكن برا اللي يقول يوم برا نيا موت ايدو لكو اسكافي سو مو بعدين نعدو يا روتو انا ما انت عن قارين اسكافي حتى قاري قاري مكسور يحكي لي يا موت سيدي ده سو كلام كان قاري بوتين ما الله يفقه دي اللي بتسال دو النقطة اسكيل عليها محو النقطة السلام يا افر بقول يا فرت يا سد يا اف سدحي يا فرت القفوة انا دعوانا سلام الله عليه وسلم يا وحنو شيء هنا دين ربنا سودوده إن بشي عبادة سودوده إن بشي كوبيت وان كبلات وهم هم سنين هاي قال مرك ما عرفت وميري هاي شقادة عك بحصنت هاي أنا شقادة حيني حاقوش عايش معها سقبتها أنا جو حنقبتها مرك هذا وقت يلا قار إنت مر مرك هذا هاي سمس مر كانت هاي مر كانت شقادة موجودة شيء حقبة لبا وحبرت وان قبتها لبا ذا وحين قبتها وحويان إمن وقت meel haas ciyaalkay ku soo ciyaarsiyo ayaga la joogo horta filimada musaasarkaan ma jecelo inta badan iyagana waan dhaawada laakiin si waxa wax ka sii miibsaynaan banaanka hada dhulka quruxda badan intii loo baxo kama na la qaato la soo tunto dejawo wanaagsan la soo qaato aan baabul karo sawayn inta qanaas xatin aan baabul sii adiyad banaanka intii lagu soo qaato jawo wanaagsan lagu soo qaato oo shaqadii iyo culayskeedii iyo wixii oranta iska soo ruqto aad halka ku soo nasato hasan hortaan ku soo qaata waxana dadka iska maxaa la iska dalxiis ka jecel ha iska deyni meelaha isugu xiyada iska soo qaataan jecel marka hasan aniga ugu jecelay horto asi fiican ya kulu waa adigu maxaa ugu jecelshay aniga aniga markaan shaqada haynay ee wax barashadana fariiga ka ahay waxa jecelahay banaanka jecelahay dibadda ina la tago waliba in habeenkii marka sax sax deewka inaan ka soo xulo fiimay Instagram iyo xulo laakiin ma baahayo maxaa ku dhufan hal hees ma hayo san ku dhufta madqalaba xabaan haye moogtay labadii xabbo labadii xabbeen horta waan ku dhuftay ee waxaan ugu dhufatay waxaan ku dhuftay ma baxsusta xataa aniga ma taqaana marka qaraabiga dalqaad ay xabadii ma dhaafto laakiin si marka soo marka laakiin la igu raadada qaad jamaad nooga jamaad ma baahayo maxaa iga caawinaysa xataa waxba loo dhaweeyay saamundaas ambo ku baaray ku barfiime wada keenaysa inaad yar waxaan ku baara wuxuu ku baara ma kalka xal dhaban jirin ma kalsooni da maqan isna nafsi kaytsana ba sugalkiisi mahakaliyaha shaha aha shaha kulbatan jeclaadeen kalka caylu qaadaba maxay ka dadaa ilmayga kentaa horta heesta waxa jeclaan ku xasuustay ina walaalkeenu aad aan wada shaqeyno cabdiqani kaasha heestaasi jecel walaahi waa ku tuntay isaga هذا موقف. دنا أنا ما وحاسوس. كبار مركي اللي يدو آد بنا قرامي وعبد قني كاشو جوف في عيني هاي. كبار دنا. دنا كبار ما اللي يقول. وكبار ده حق هروات. دنا حق.
hadii laakiin imi halka kama la soo dhigi laha dadku qaadi lahaayeen sagalay horta waa qaadi laha qaraami ayaa loo baahay horta tani mana qaraami ahay waa sii dambe dad waa sii dambe ولا حبيت بهورتك كما حسوستي مكو وحي سيو دنبا محمد وانكو جعانا قاد قاد لا يا حتى الصاحب قال محمد لا مالك ساني مالك بقول لسو تاقناني محمد وانكو جعانا محمد دي يانا يا عشرين محمد دي بيوا بتشعي لكيد وحي هيا دام حدكو جعلات هيستا هيستا جعلا يا يا مهم بها قفكي ما قلت صراحة ذاني سوما مي يضا يقول ترمالين تي قاد دين ساسان وقو قاد قرامي قرامي يا لو بيوان قرامي انتي اللي كينا ولا لا صعبه ويشا ودالو سانكا كرام رورو سيدي كديغانايو يسا سونو وحانا هاي سوكي ولا لا سعدينو جوغنا سيدي كورويان صدون تهي بشي سيدي وسادم بيو شالاي سريدا دادو يدو سعد كلا وريكتي ayay xaliba suroho bi weyde salku dhigi ayaan ku yeesamiraan lahaano salku dhigi ayaan ku yeesamiraan meesha muntaas joogtay lahan saacad baan ka meermeerimowta waa yaatayadii laftirkeedan waa maxaan qaadnaa umad badcuud bilaamshay baga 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 horta hadii la bilaabo anagu waa iska qaadnaa moogtay marka aniga cidda sii dirata ma taqaana ma ayaa iga sii dara moogtay وقبل جبدي ما نقص اسم قينا إيه وذا فردي جينن قلبتها إيه هذه هذه كده هاي السيو نقص عن دوا بالبركة صار يقول لكم فرحان مضان تهاي اللي سو دويو هذه كويت فون قبل دوا بيش دوا تشرك بذن ليلة هاي قصة واحدة ترى طيب يتفون قبل دوا السنة كا إيه قبل جبدي حكم مع سلامين اسم تحنو نلعتهم يا عسر لي قا قلبتي مركادك طعيم اللدى عين كوديو كالي عياد اي عجبيسي عذر دي هوين كالي علف علف هاي علف واهل كيسي عبي تانك النولة شيو سيدا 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 دايدا عانها كالي لدن عاشقا قلب عنونك دانت دانت مالا مالا سجل بنيتي سجل ولا لا دانت نبغى دانت صدق سجل كمان في ما كمان ندقي سما لا ما بدي ندقي سد دانت دانت بس هسه حق بما هبا تمي أنا فهم من أول دانت طيب هذا يا صار سكون حوالك من ولا دانت سيلا ده دانت عيار ريت كان حد دونه أو بيش كان وين يعني من حد ما كرنا وراه ولا بس دو دعي سنين وراه ده دعي حبدي دعي فتح هذا تعال ولا يجي يقولك زي في ما شيخ زي ولي جي رشيخ ما نقط ولي جي من دعي بنو كذا شيخ وراه قف لا يبان ولا سافريك ولا ولا من ده سعيد روان سفري ايه عد كده معه وهم هاد علينا يا دمان إن حودين كاس هذه هذه يدعو معانا من كاس هذه يدعو معانا هاي وحودي سلان بدن حبلها كي رايا كورونا هقعد سنين ايه سجل موديل ويبودين كاس نقول هذه وافتين كاين نقول سو ما هاد مش قرحة بدن ايه وان شو قال ولا ايه وما حسنت هاي وليري يبو هالقاس يقصي وطن ما دام أنا جهس إيه سه أنا خفي عنين إيه ممتاز يستيري بقى وحلا دلبنا يعود معانا ما شاء الله مقاد منو هسنا قاد ما شاء الله مرود وابين ونكس تتحب تحب تدي ونكس هذا يا أحب وعي ويكون مغلس وان فلية سكر عود ورية ماله وريه أي نادر الله معيكم ما الله إذا كاتبين بلا وش يوم تنتهي وعي نحن كهافر ونحكور سكر عود ورية أي لا هذا؟ واقف دين وعند؟ إيه وقهم هاي صاحب بيال وأسكر على صاحب ده على عدة هاي داس ويا يوخر ميدي ما فرا مركز وما سنت هاي حتى هذا أنا ما أكتب ترى لو ما لحق مرات سوقات وادي كده هذا كده مرات نقاط هم كلها تلاقيه والله أنا مرات سوقات حتى أمد
horta halkaas markay farta joogto markaa saan ugu soo dhawaadaan arkay laakiin inta kale ma arkayo ka fogaayay maqaalada haa baan kuuli inam kala sagal noo hees walaalo please hees qura aqaanay waa ka xumaayestina waa iga sii qaadeen ka u dhee maalin hore gabadhaas intii leefi gelisay ba heesti la iga qaado hu ma yana ba qaaday ba hees ma hayim wallahi barkay ma jecelina ma hees laakiin maxaa maxaa ku jecelshay sagal kumantiga akhir weenkaasina aad iyo aad waayay walaal insha Allah inta taaniga dibto aniguna ma taqaan waaniga hal mar baan akhriis iro inaan kiiban khaldaa ee waana muraad soo qaatay saada ee dadka leeyahay si wanaagsan ma sha Allah insha Allah tabaarakallah muntaas quruux iyo codbo isku darnaa ee wakaka waa ognahay fiima fiima luqad tabas aad leedahay dadka leeyahay aragtid inankaasina xulo fiima lama akhriyo commentiga sagalina ee may muraad ba soo qaadanaya is okay inankaasina yaa shuu gaad wanaagsan ee taway di ka inta badan kale isku soo noqon magaalkaan bal iskaga warhayn doona inaga wax isku soo noqona marka ciidada sagalay una dhuka karoon jirin oo aad wanaagsan dhuka inaga soo xurubiibay baaqtay ee awala umar wuxuu ma taqaanaa naagahan waa weyn maxay ahay macaroonaha soo saar yahay nama kana waa waxa soo saar walaal waxana soo saari ma taqaanaa horta waxba nimay soo saarin shaqadii baan joognay ee anagu shaqadii joognaa oo joogna aad macaan yahay oo shaqadii way istayraatay kulli maadaa muddo dhulka xixriimiday markaan shaqadeeda dhameysanaan waxaan isteeday balse xaabtina aad u sheekaysan aad iyo aad ee aniguna waxaan isriintay sidoo kale hoos ka qaad waa markaagii hees hees isu xasuusii saaxiibada waa u heesay maanta tan ku soo xasuusii mid xasuusii adiga mid aad garinayo barigeey ella shabariyo bariyana tagay ela shabariyo buholebu ranka haybsadayo biya haduray dirta ayna bo kabaqayba nanadi hawdo bimeyay naftan buksin jiray imid iyo intan ku aqaan illa imid iyo intan ku aqaan ayaan quda urka kamaladino naftaydi olal iyo masbadalisay wixii awa la amuri qabsaday ilaahay ka mandafo aakhiru may ilaahay idinka naafo ciidaas ku shirina halka waxaan ka arkay saaxiibadii hooday isbaxashay waa ku xiisay saaxiibooday waa ku soo salaamay sama adiyan sagal laakiin asan xabuga jirtay inta taqaanan kaaga tagileen intaad qowaniga qaaday may ana labadan baabar aqaanay adiyan may ma aqoon oo san weeda way arkay daa waxa uu dhirti waa baan kaaga tagay salaad iyo soo buu ka tago sodon kira badaa bisii waliba sonia salaad baan ka tago salaanta kama qaada saaxiibada commentiga ku yara noqonaya maya maya ayaan dilay ina kaas ma xurdi cod xumid aanu ka yaabo maya maya aan idin siiyay buu moogtay saahib hoodo waa ku soo qaban lahaa laakiin I'm sorry ma garanay ma laga soo qabto waa ku xiisay aad iyo aad maadaama stay at home aad ku jirtid waa ku bariya saahib waa inay la soo hada shii ma garanays yaa waa ku xiisay hoodo waa ku soo salaamay hoodo waa ku xiisay aad iyo aad inaanta sagal kale way garanaysaa intaas way baraya ku degdegina waa nadii sheegay sagal ayna tagalay sagaran ma isuu sagal baldaqiye fihiima abd muuse ma fihiima abd muuse wal magac habla lagu hirto may halmaan hadal kuma jiro ha fihiima halmaan hadal kuma jiro no problem ha adi aad waad baro salaamayna umul khayr banu malayniya ha adi aad way muntaas hawdin kula tagna soo ma ha ee waan ismaacay salaamaynina saaxiibii soo raac gaari iyo waxa fihiima soo raac waa ku jecel saaxiib wuxuu ni soo raac waday isbaxashii waa ku xiisay indhaha ku basaas yeah adi hoodo salaamana hoodo xaleenahay wali baa gabadhna sabab birigi muqdishaan tiini aad noogu soo dhaweysay hoodo wa salaamayna adi ee inshaalla soo noqadoona badan kulli diyaaradaha marka la fur dhawaan baa la furayaa rabadan bartinkeeda la furayaa baan xan ku maqlay marka la furo ee xan taxda umada waa u sheegtay aad dhawaan isla waxba ka qarin ya asxaabta waxba ka qarin iska looga dadka kan waxa laga qariya intaad laakiin halkan saaxiibada ku tiin wax walba ku dhawaagaa rabadan ka soo weydiiyey sagal xagee joogta walaal waxaan joogaa waa xawii malaha beertana garan weydiiyey waa mid waa goobtan ka shaqeeyo ee waa beertii ma garan xagee joogta armo magaalada joogta ka wadaa hadda meesha joogta ka wadana walaal waxaan joogaa magaalada Hargeysa waa ku kaaway dhan caasimada waa Soomaaliya caasimada waa inteedina waa kuugu darnay ee maanta warka ma iska diiseen buurin inkaasi Abbas
ولا إنا ما دي بشقينا وعين تتركي إنا ما دواعي ما وصار دم إنت يا ذي مركم كان صونا سنة نشوف جنت عبارة سكشي كسنة سلمية يجو سلام سجل يجو سلام فيهم إيه وكان قاضي دوي ذيك السجل قروح بدن هولي ما شاء الله إنا ذي القروح ذي بنكوجنا يبي تجلب عنه ونكسن كل راب كي بسوا صعدة ما شاء الله فض باكر فض كمان تسمع صحابته سجل صحابته وحنا كمان لقيت شيء دي كمرة ما قانني الله يفضان قالوا وان قال سان وين سمعني سوق سوق أنت بقى لقيت شيء دي رأله هذا روب الداعي أولي بلقى كمرة صاحب بيلسا سواي وما قال ذي هرجيسة بور بان شوق نام تسمع قاعد وين أقوله سان هنا عكسنا هالكاس لقيا إن هذا رجل عاد بدمع سنتين دول قاعد كنا نقول لي سنتين صاد ماش نقول الصقنا إذن شرف إياه كرام وكركينا هاتو الحمد لله نوصل الحمد لله نوصل الحمد لله نجمع أكثر يا ترشو محل بس حد فيه قول بس بدوي aya ma masuugli masuugli walaal gabadheen igu kindir aniga life kuwan barinay 3 da 10 waxaan u lahaaray markay rabadaan baxdo ayaan soo galiya 3 da 10 galab